عجي بل ولا ليال قسمان آد كأم عانك بدنا جنب جيسان إن شاء الله ولا ليال وحالة الماما نين كم إذا هابل شدي مسلمين تأهيد صوماليين يا وحالة الماما قول جاتك قده أو دقن مقال كدحديسة يا وحالة الماما أو دلني رأه إن أي عنجل الله يا رسول كسر سبحان الله وحد على المعلمة ما كم إذا إنه قدر الإمام لمنكي والله سبحانه وتعالى عيني وحو كيري منكي الله يا رسول كي سعاية أنا يجي أسوك ربيه من بحا إسلام مركي بقبت أو تاجناي سوبو دي مدى لن يرادة كم إذا أهما كاسو وحو كيري فرنقا تك أذيق الدين تادا محانك شايدنا وحنو عاس أذو ووعي مركي أو سيدا سيري ninkii ninkii ku booday markay isku boodeen ninka waa laga xoog badnaa ninka nin oday oo haa waa laga xoog badnaay ninka oday ah waa la jilciyay maalintaas ulka la dhigay waa la kala qabtay waa la kala tagay maalin maalmaha kamid ah iyo wuxuu ku arkay meel ay isku arkeen markaas wuxuu ku yiri ninkan ma ninkii diinta maal loo taaya qab qab hadana waa isgalay hore la isku galay markay hore la isku galay ninkii maalintii aad loo ma jilcin odagahay laakiin un waa laga xoog badiyay waa la kala fujiyay haddana way kala tageen mar kale ayay haddana suuqa dhexdiisa isku arkeen bal dhegaysa walaalayaal meeshan waxa ka dhacay suuqa dhexdiisa ayay isku arkeen markaasuu wuxuu yidhi war ninkaasu ma ninkii diinta ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisaba caayaa markaasuu markii ninkii warkii oo maqlay yow isriday waa orday ninkii markuu orday kii kale lama ka daba orday soo uu bursanayay oo u bursanayay waxaa dhacdeen in uu ka soo haray waa ka soo haray kiina waa carriyay kiina waa ka soo marka walaaliyaal natiijadu waxay noqonaysaa waxaa laga looga baahnay ruuxa muslimka ahi inuu sidaasoo kaleeto diintiisa u far adeego kumaan dhib hadii la gaarsiiyo wax walba la gaarsiiyo saxaabadii ayagoo cadcad loo jaraayay diintoodana ka laaba diideen ayagoo miishaar inta nebigu wuxuu tilmaamay sal alay wasalam in midkood inta la qabto in sida alwaaxi camal kaasoo lagu kala bari jiray ay hilibkiisa cadcadeeda loo geeha ugu hayay ka laabamayay diintayda marka qofka muslimka ah imtixaanka ilaahay baa ugu talagalay laakiin waxaa looga baahan yahay inuu diintiisa ku far adeego dhib walbaba ku qaata ruuxa muslimka ah waxaa waajib ka saaran shay diintiisa munkar ku ah ama khata'a ku ah haddii uu arkay inuusan fiirsan oo nabiga sal alay wasalam wuxuu leeyahay man ra'aa munkaran falyuqayiru biyadihi qofkii arka dembi ama munkar shay munkar ahoo diinta gaf ku ah qofkii arka nabigu wuxuu leeyay sal alay wasalam gacantiisa ha ku bedelo hadduusan awoodin gacantii uu isleeyahay ama gacanta dhib kaaga imaadaa carabkiisa ha ku bedel oo yacni dadka ha wacyigeliyo ha yidhahdo war ilaahay halaga cabsado waxaan ilaahay subxaanahu watacaala ma bannaynin ilaahay nooma bannayn inaan saan sameyno haddii uusan sidaas awoodin oo isleeyahay dhib ayaa ka imaanaya nebigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasalam qalbiga ha ka naco in qalbiga laga naco ayaana ugu daciifsan iimaanka uu leeyay nebigu sallallahu alayhi wasalam kaasa ugu iimaan daciifsan ayuu leeyay nebigu sallallahu alayhi wasalam marka walaalayaal ilaahay subxaanahu watacaala qalbiyadeena ha mideeyo wajazaaka allahuma khayran والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم قلبي يريف محلقا ويجوب في هذه السماء يحكي شعورا عالي